بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتح بكاعو ودلي دبد بإذن كالسلام يسو مدر جبوتي وركيو بحر دادا استغيو بخشدي سن راديو ينو بكاعو هل لقردقستو وقيل دان وابد بادا قران ودلوين ودعدوين جوكتا واسيسيك داقو وبريكي نيوز وخبر عاجل ووردق دقا ما انتا اي مارتي جمعات هاي بشي لحاد toban keedii 2022ka maanta waa jimce bishii 16keedii 2022ka waxa saaka gurigiisa lagala baxay Abdul Qadir Idris Bobakar Brigade Bikadus waxa weeraray gurigiisa oo saaka ku waabaristay Commando Ahmed ninka la yiraahdo ee Brigade Bikadus haysta ninkaas ayaa amarka soo siiyay ninkii abeeso ninkii abeeso ee brigaadka SRD haddana aan idin la hadlayo Abdul Qadir Idris Abubakar oo loo yaqaan laba qori de branch ayaa lagu haystaa brigaad Bikadus wax maalintii alla keenaba dhaladkii ba sida loo guranayo waa la qaadaya waa la xiraya waa la qaadaya waa la waxa laaliyo waxay dambi ay falgeysteen ma jirto in aan ka yar wuxuu ka hadlaa dulmiga iyo tacadiga umada reer Jabuuti lagu hayo dhibaatada ay marayaan buu cabiraa dareenkiisana uu cabiraa markaasuu caaq ismaaciil hadda weeyaan cid kale ma wagiyoom geelihi aad wada taqaaneen waa kii ku kale maaha kiiba doonaya inuu adduunka iska dhaadhiciyo inuu isagu wanaag dalkiisa iyo dadkiisa u hayo laba daaraale inanka miskiinka ee aabaha ee daayarta ah ee brigaad Bikadus saaca aan idin lahayd lagu haysto jaabe maxkamadii warqad ma soo gooyin lagu qaato jaandaarnadu way iska qaataan hadda imika jaandaaranka nin baa furin loo galiyay leela Yusuf Abeeso kaasa shaqaysanaya oo marxuunkii Allah u naxariistay digaaga bedelay marka wuxuu noogayn Yusuf Abeeso anu kulli wadi ka warsa ee la xabo gabad gadhway tanko oo taariigen fadinta oo taariigen fadinta uun daareeti amul gax halko tekki gaxta ko tekki ko habtu way tamhiina kok dumaak kam shafna maraakiib macdan la hawari ya Yusuf Abeeso qabaamirti baad arkaysa oo gabad la geeyay adna maxaad u malayn meel wax ka tagay bay dacwo ku galgalatay indho hoode wa dacwadan wajiga baye ale laga kari laayahay dadkii marka inanka Abdul Qadir Idris Bobakar waa dhaladka dulmidiidka ee Jabuuti waa kuwa aad ka xajiimo taaq Ismaaciil waa mamaasanka dhulka u dhashay ma kuwa aad keentay mayd ba Ismaaciil ma waa subagla iyo Marvin Gaye iyo kani aad tiraha xalana iyo waxaan aad adigu shabakadan aad dalka ku beertay ma aha kani ciidan iyo calanka buu ku dhashay waa ciyaalkii waa sheekhal baladkii waa ciyaalkii xaafada waa ciyaalkii dalka maaha kuwan soo wada hangaraaracay ee musiibada ah ayladuma maasankaas aad ka heshay kuwa dhaladka waa adiga aqalada kuwada xidhay kaasiyeyada ay kuwada xidhan yihiin kii aqoonta lahaa iyo kii kaleba adiga ka ilaaliya saaxadda marka reer Jabuutow mamaasanku wakaade la ugaarsanayay darkeysii mamaasa wakaade Abdul Qadir Idris Bobakar waa dhaladkii Jabuuti waxa loo eriyanayaana siduu anaga nooga hor yimaaday urunta noogu sheegaday uu ku sheegay maraba fikirkaaga uu ka hor yimiday siyaasadaada qarmuun ee dhicisowday ee musiibada ah ee kala geynta iyo qolqolada ku saleysan iyo dulmiga dhaladkii Jabuuti ciidooda iyo calankooda ku ciilaysa imisa ma maasan qol leh aqalada ku xiran imisa aqalada ku xidho shaqada ka eriday imisa waashay kuwaas ma maasan ma kuwa ma rabti deyndhahaaga ma buuxiyaan haag ma buuxiyaan horta ku shageeyo anaga la tago jaqay ku leeyeen anagu dhulkan aan u dhalanay laakiin waxay subagle oo gaadada soo taagayo shaq qof walba doonaya inuu ka horeeyo isagoo tigtigan kee kala tiraa xalana ee maariinka u dhiibtay isaguna jaahilka waa wada maagan damaagan dhamaantood kan kale ee maartay ay aad keenatay ee aad adeerka u tahay jeerta u dhiibatay Marvin Gaye talaabo talaabo aan ku daawaday sida ay horjoog waa waxa aad arkaysi waa shabakada wada xayiran ee cadilan ee wada caamaha ah markaasuu doonayaa qof walow dhalad oo reer Jabuuti ah inuu qaado xiro maada dadka markaa wuxuu sheegi kara caaq Ismaaciil mise dadka u wacdihi kara ceebtaadi baa meel la mar la leeyahay maalintii alla keenaba saasa dadka u qamaalin Jabuuti waa baryoon qof la qaadin ama laba qaadin ma jirtaa inta la leeyahay baa ka badan
انت اللي لا يا هي مال عقيه جان دي قال لا يا هي با كبدن عق اسماعيل مركاس هم بلع هم بلع هم بلع هم بلع سير ادك البديارات سي سارنت هي هل دي ما يستحي مستريح وعندي دي جايسين يا قطبدي وكدين دمي مركو هلك ورتغي مقدشا عبتي وكوريغي فول حمدي مالي ولد الديارات بو سي راعي يا مقدشا اقل كان اكتي ساح اي صاحبكي موسى جوكر فدي مالي قرا مو كدا دغي ري هرغي سو ميدي ميدي وكدا صاحبكي جوكر فدي هي هسته هرغيسه مصبحي جابك اسماعيل غلايه ان انو دن اي هيلو لهين تابا كنت سيسد حمرنا وادي بريبا واكن كدا دعاي ميدي ما د علي مساركيني ميدي ما د حفلدينا شحنتي سو ميدين سو دراي ويدين كو قنعيا ويسكلكين واي ويدين كفانيا لكن فدنده ويدين علوسيا دبك ويدي قوريغا دبك لي قيقه ويدين ديبيا qoriga dab kale iyo qiiqiisa weediin dhiibaya ah marka maalinta la keenay waa ka xamar ka daadagay dawaad u sinaan lahayd labadiisii garab inaad noqotaan bay ahayd laakiin marka fidnada weediin dhiibaya wata halkoorna wuxuu ka dandamiyay iyo jawaabtii uu ka helayna waa idin maqashiin reer jabuuto ceeb buu ka wareega ceeb caruur yar yar u dhali karayo dhexdoodii buu tagay dhageysta waa kale ilaan ma xishoode dhageysta maanta waad quusan doontiin abu ka wareegay waliba laba daaraale maxaa muxuu keenay waaba la yaaban yahayba waaba la yaaban yahay tiina isku maamula khayraadkiina la soo baxa kuwa wax bixiya noqday kuwa wax la siinaya uu inaana la kuwa wax bixiya noqday kuwa wax la siiyaya ila noqon buuray khayraadkooga iyagaa maamulan dalkooga iyagaa maamulan iyagu sidaa sharafta leh ay iskugu wareejiyeen maxaa adiga kaaga bacay maalin walba markhaati baad ka taho goobjoog baad ka tahay caleemasaarka soomaaliye adiguse sawdigan maalin walba mataxane adiga doorashadaadu ay ceeb iyo ciil dadku ka qaadeen ku soco waxa aad leedahay idinku wax bixiya waxaad leedahay keenade xoolo soomaa ila xoolaad ku dilaysa iyaga soco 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 ha lagu maqle shalay iyo maanta shalayna laba madaxweyne yaa isweydaarsaday maantana labadii unbaa isku noqotay labadii unbaa isweydaarsatay iyagoo niyad saman niyad samin ku jirto walaalnimo ku jirto dimuqraadiyaddu sheegayso soomaalinimaduna ay sheegayso waa idinkaa maqlaya labadii shalay kala badisay unbaa maantana kala badisay dimuqraadinimo ku jirto taada maxaa dimuqraadinimada uga ba taada maxaa uga baahi inaad wareejiso xilkan aad ku dhagantahay sida birlabta ila cidi kuma dooran waa adiga ku dhagan uuna kal dabalushe sidaa aniga layma yidhaahda uu ku haya kursigan ku dhimanle tii calana ay halkeeda tahay dimuqraadinimada iyo wanaaga iyagaa samaystay fidnada aad la wareegaysa adigaa doonaya inaad isku dirto dadkan isleh iyagaa shalay uu doorasho xero xalaala galay maantana raalli iskaga ah adigu weli sidaa mid ciduaad ugu hambalyeysa miyaa la hayaa ma dhacaysadee ma dhacayso mana dhici doonto 99kii ilaa maantaad soo taagantay 23 sano ayaad inqilaab iyo afduub ku haysataa doorashada jabuuti ood xor iyo xalaal u diiday iyo dimuqraadinimo maadaa dimuqraadinimo ka hadli karo waagii baryaba dadkaaga gabood u shubay ee u xataabaya waagii baryaba dadkaaga la laynaya la waayayo meelay jaan dhigeen maalintii alla keenaba la waayayo ee lala hebel baa la laayahay maadaa ka hadli karo dimuqraadinimo ee xishoode dhagahaagi iyo afkaagu isma maqlan caaq ismaaciil codkaagana xitaa u bedelmay wax kale iska daayay markaa diyaaradda ka soo dhaadhacaysana kii roob la gacanta ku qabatay ee ku daada kaalay daadaha dibadda soo barabaad ku dambaysan ee xishoo oo ka tag meesha waa kale uu sii hadlaya dhegaystama xishoonaye taasina wax farxad gaar ah in ay nagu dhalisay baan jecelnahay inaan halkan ka sheeg waa beenta farxad gaara kuguma dhalin waad ka naxsanta oo ma rabtid colaad baad soomaali oo dhan u haysaa fidnada soomaali ku jirta waa adiga waa adiga fidnada soomaali ku jirta fidnada doonaysa soomaali 19kii inay ku noqoto oo ku goosruugaya waa adiga inaad ku goosruugtaad rabtaa soomaali daacad uma tiida cadowga ku jiraa tahay laakiin maanta way ku ogaadeen oo waa guul iyo gobonimiya galad in lagu ogaado waa guul iyo gobonimiya galad 9 jir fidnad la rooraya oo fidnad diyaarada u kacsanaya tagaya adiga hortaa lama arag waa beenta kuma faraxsanid walaagooga qalbigaaga laakiin baa ka buuxa iyo maaragtay naxli ku soco soomaali cadowgeeda inaatay way ku ogaadeen soomaaliya waxay u baahan tahay
ummaddeeda oo dhan waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan waxay u baahan tahay xooggeeda oo dhan waxay u baahan tahay sida uu madaxweynaha cusub yidhi heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan soomaaliya iyadaa heshiin iyadaa adduunka la heshiin iyagay u taallaaye taadan quruntay ay dadkaagii ishaystaan eed qoryaha iskugu dhiibtay eed isku dirayso miyaad ka hadashay waxa riyawaana maa cajiibigtani barteenibutagibdigadhiya soomaaliya garahay abay maxay dimuqraatis waraaqit ciidnonagaa siinihtake yalii talensinabaay meemabteeni arxuku labaatan naakee sidii xasanat anu waraaqit ciidno cadlilmaaytakee jabuuti waraaqit ciidno kaakalihmari maaygaya abu maduudahay dimuqraati afakiya kalaha kayabinkii dirabkii nintonaltambule sinan afad gabakaatli gididi soomaali kaa barite caalaminkii kaa barte kininum soomaali caduwi kinin kaayubleeni kaayobeeni nunkana kahmage usugisiyardehgira kalaha nuntaamakaatmali isibaadhobaysonimiyahtudhicile ninka tiisa darayaalaatu kale ku dara caaq ismaaciil taadiibaa dumisamayagaa ku dhagaysanaya dadkani waxay kaa haystaan xasuus xun bay kaa haystaan taariikh xumaad meel ka gashay adu markaad caruurtaa yaryareed dhali karayso sidaa sharaftale ay iskugu wareejiyeen maxaa kuu yaalla inaad xishootood ka soo dhex kacday ahay ku socoyla waxba ma nacadidi falsafadaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay waxa aan loo naaloonayaa inaynu yahay dadka shisheeyaha ka kaaftooma gacantiina isku maamula khayraadkiina la soo baxa kuwa wax bixiya noqda ee kuwa wax la siinaya uu inaana la taasina hal gandheer bay doonaysaa is-aaminaad bay doonaysaa adiga maxay asaa wacdi iyo waana ku geliyay hadday is-aaminayaan hadday waxooga la soo baxayaan iyagaa isku kalsoon iyagaa isle dhexdooda kuba qaadee eeyaa fidnoole waa fartaaganoo firiqlaa tahaye masiibaa tahaye iskaga soo bax masiibo qaranow ka soo bax dadkani iyagaa isle oo israba oo isku qanacsan ilaahayna bagooga burcadaha isku mariyo waa walaal meel taagan oo jiro allaha ka dhigo laakiin adu maxaad la dhex suluqlayn waa adiga suluqlaynaya suluq fidnadu la wareegaya taadii aad dhashayna waatan kula socota haybado shardadaadii boorsadaadii fidnadii kale eedna jabuuti alalixisay ee rogtay tuugadii aad dhashay haybada binataa aad ka arki doontii fideoga hayada muruq loo kalbagaari lagu qaadayo bal reer aan xishoonayn oo iyagu ceebaysan oo harajaan la baxay oo qurunkoodii la arkay oo adduunka meel laga soo dhaweynaya aanay jirin inuu intuu tago khudbad u soo taago tiisiyo holcaysa dalkaagu waa bilaa caafimaad dalkaagu waa bilaa waxbarasho dalkaagu waa bilaa koronto dalkaagu waa bilaa waddo dadkaagu waa bilaa cunto dadkaagu waa bilaa biyo maxaad ummadda u sheegi kartaa caaq ismaaciil ay ninka tiisa daryeelaatu kale ku dara marka waan kaa laqayoonaynaa inaan ku sii dhagaysano ceeb bay nagu tahay nuqsaan bay nagu tahay foolxumay nagu tahay wejigabax bay nagu tahay inaan ku dhagaysano in la yidhaahaba waa madaxweynihii jabuuti wejigabax bay nagu tahay waayo wejigabax waxay noogu tahay wixii laga faaneeyey baad ku xaragoonaysaa ood fooq dheer intaad la fuushay ummadda la hortagaysaa fidnadii soomaaliya ku jirtay inaad adigu tahay yaa naasullah ninka waalan baan dadkiisa u fayo yaa naga qabta dee yaa ummadda ka qabta ummaddii reer jabuutina waa idinka arkaya waxa socdee warbacadkaad wadhantihiinoo gaajaad u xidhantihiin wuu isku kindiraya habeen iyo maalin italhaytiika fitnata kewaytake deeni matan caaq ismaaciil kaybaaro leemali dayli mayan kooraan mayan mushaahara matan yakhmeeni matan caafiyad mayan dayli mayan inkinna waho garaka marin baaro gandhiyahai aru macaano keeni warsheeyo arxukun haraki sibaaro maxaabee maxatani sina minkii afad gaba kaaklihay waxa riwaayti nanuu asaaku anum jabuuti habakinukiyaanam kaa ku xariinahnanu amumalii ku xariina ta ku xariyaanamahay tanahayanu jabuuti haba iyo wacdii sina minkii waxariita jabuuti dhaylo taha ku xariyaanahay tanahtan imiki maxaabaanaatu wacdi tanahtan imiki xiska kiyaanama
حسك كيان واحد اللي راح حس بترى عفرت كعج الصوكة ليه آه مركا حس حس كان تيكو تكفى يبان كله إنه كتك دتك أو كبح أو مدة إسكان نحتك أو مدة دريس كعج هذول كونك تاني بعد جبتي أمان سيد دتك ركال أمام ميان حقنا بارو جرو رسانكا جبوتي سلامي تلهايتانكا حمسان جدا بلاكا سوماليا جدا بلاكا سومالي لانديكا يمنكا إنكي تيكيا إريترياكا كل بلاكا جدانكا توك محنو هاي توك إنها عاق إسماعيل وجدا سيت نونكو مفرق تما بارو نونكو مفرق على كو مفرقا فوريت قبوت جد قبوت كابيلو سليل دوس كابيلو يلي دينيك عمريكي عافتا السجنك توك جراكا ووك بسوكا عنك حسن مددنا هاي عرومانا نتلي وين أقول فالحطة إنتي كبدلينا كسيدة جيس النعاق إسماعيل لكن قد بدي واحد دانا يا إن أنا يدنا وحوقك السوقات محمد عبد الله فرماجو هاود بجيس الدو تيم السجلة إنت أنا قد بدي نيجر إن هسي ورا إسماعيل لقول هذا ليا لدين شدة يا إلا وحبا من نعيه إلا دجيس تواتني هذا جيس تواتني Somali wala ka gaba bahna sida wariye soonow baad ka hadlaysa wagaray ka waasaan ba lagaaga bilaabay demiya lagu karaya lagu ma karay waxaad baratay waa baaska caaq ismaaciil hadana waxaan doonayaa qodobadii inaad dhageysataan maxamed abdullahi farmaajo sida sarbeebta iyo diblomaasiynimada ku jirto ay hadalka loo dareensiinayo ismaaciil umar dhageyso caaq ismaaciil dadkii ka yar yaraaba ku gabayay dhageyso ha sarbeebba lagu gudhiibaya wax kasta aad fariisan waayay imri tagay ceeb lagu ma soo gootiyo dhageyso ceebtaada halkan ka dhageyso Allah aanu soo tagay inaan maanta aanu dabaaldegayno munaasabada cali wasaarka madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya walaalkay mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waxa ku leeyahay hambalyo ku leeyahay waana wax aanu ku faari karno in doorashadii ay noo qabsootay oo noo hingashay ee noogu hingashay jawi nabad ah oo lagu wada qancsan yahay oo raay laga wada yahay hadalkaas waa hadal murti xambaarsan caaq ismaaciil jawi nabad ah ay noogu qabsantay oo raali iskaga nahay baa lagu yiri macnaha saddexdayada kuma qaado weeyaan waadiga wajiga gabax ka siiyay foorora ka waran raali iskaga nahay buu kuri kuna hambaliyay xasan sheekh maxamuud maxay abdullahi farmaajo marka dhixdoodu may ku qaada de kuma qaado suluq baad leedahay si socota oo soo socota ku quuso ku qargaso ku soco maxamed abdullahi farmaajo dhagaha ugu rid si fiican waqoon ummada soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusid doonto waxaan ognahay in dowlado institution kooda ee naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad waayo dowladdaasi dowladda muranka iyo khilaafaadku hareeyo institutionkoodu niga daawan yahay de waa kan ku ag fadhiya caaq ismaaciil miyaad u qarisayba hindoo hoggaan bag marhaati beenaale baa maragiisu fogeeyo waa kan ku ag fadhiya de waa isaga macid kala miyuu damqanaya miyuu dareen leeyahay halka isaga isgeeyo maanta ku sugay in runta loo sheego de waxay reer Jabuuti awoodi waayeen oo afka kala baqeen mucaaradka yagii oo maartay cishaba mid gabood geynayo waa ka maanta ku cadeeyay maxamed abdullahi farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilka wareejinayay si sharaf iyo gobolnimo ku jirto waa ka ku wareejiyay kuna sheegay mar walba inuu khilaaf ku hareeyo dalkaaga
iyo doorashadaada ku soco maxamed cabdullaahi farmaajo afkaaga caana lagu qabay guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya waa guul soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud waa guul sumcadeenna dowladnimo waa guul ummadda soomaaliyeed iyo dalkeena sare u qaaday macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh qof walba oo talada dalka qabtana waqti ayuu leeyahay laakiin waa adigaa maqlaya sharaftaa waxaa lagu yidhi ummadda soomaaliyeed guushaa waxaa lagu yidhi ummadda soomaaliyeed oo reeri shaqsi ummadda soomaaliyeed ka mida ayuu isku dareemay waa ishalay madaxweynuhu ahaa maantana ummadda soomaaliyeed nin ka mida ayuu yahay dadkiisiina diyaar ula ah inuu madaxweynaha kale la shaqeeyo adimaa lagaa helayaa ku aad lacag siiso beenbeen igula soo dhiga aad tidhaahdo hadhowna mijaxaabiso ku aad been u sheegto kuwa aad isku dirto mucaarad aad kala sii jeediso ood soo kala jeediso ood cunaha u gashay oo kii runta kuu sheegaba saaxadda aad ka qariso amba dalka uu soo geli kari waayo amba aad fal iyo dembi u caloosto ayay waran dee maanta runtii ma laguu sheegay waa kaade kuugu faanayaa ciiddiisi iyo calankiisii isagoo dhex jooga kuu sheegay runta kalena gaban waayey huyuu aar ku yidhi dhexdayada kuma qaadee waa hadal murti xambaarsan oo sarbeeb lagugu dhiibayo daba sarbeeb baad garan sarbeeb garan mayside adiga soo hunbulcunbulcule aye ee tuuga maahina iyo musuq maahina aanan wax kala doonayn inaad cid walbi kula majaalistood saaxiib kula noqoti iyo musuq iyo dembigi iyo falka qaraxa soomaaliya ka socda falka soomaaliya ka socdana adaa ka aaba ah adaa xarkaha xidhaa adaa kuwa ay soomaaliya ka seexan laadee jabuuti ku naasnuujiya oo ku haysta odayadan khamiisyada qafaasadaha wada siteed xaafadaada ku hayso waa kuwa ay soomaaliya ka degi laadahayde laakiin wakaa maanta kuu sheegay runta ee ku yidhi war anaga dhexdeeda kuma qaadee go orod soco go to hell na dhaaf mar quraad ku soco maxamed cabdullaahi farmaajo ku soco u sheeg runta waxaan ka baranay or isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno aanu ku horumarinayno qori isu dhiib baa ka dhaxalnoo ka baran ninku yidhi si layskugu wareejiyo xilka oo gobonnima ku jirtiyo dimuqraadinimo caaqa sumacel waad soo fadhidaa waxa loo gol leeyahay ee la taabsiinayo xaqiiqadana waa runta adiga waxaa la doonayo inuu dareenkiisu fahmo inay dadkani ka kaaftoomeen ee ka maarmeen iyagu iska xigaan iyagu isleeyihiin xasan sheekh maxamuud farmaajo muxuu ahaa sheekh shariif wuxuuba iyagaa isle waa dad mida waa dad ummaddaa soomaaliyeed u dhashay adigu taadan aada qurisatay eed reer iyo qabiil iyo qoloqolo iyo afar adadeer u tahay iyo afar edan loo yahay loo xidhay ka waran dee maxaad ku hadlay ilaan ceeb looma dhinto ilaan lama khasoobo ilaan damiir iyo dadnimo markay dhibato dulli baa la xambaarta wakaa ilaahay ku facsharay adduunka reer jabuutow wakaa ku ceeboobay diyaarad intuu kacsaday isagiyo tuugadii uu dhalay halka hor wada tageen markaasuu weliba wafti ballaaran jabuuti oo dhan buu kaxeeyey markaasa maraag facsar gaaladiiba xitaa kula yaabto sidaa ku eegaysa caaq ismaaciil adoo cimrigaayo gadahaasa daalaa dhacaysaa oo weliba muqdarkaagiina maanta lagu mariyey oo lagugu facsharay ood ku ceebowday farmaajo diblomaasinimu kugu wadaay ku soco farmaajo hala dhegayste waan rabnaa qudhunkiise waxaa tusaale ah markaan dib u milicsano or iskudhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyeen waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii amaqaadi karo iyadoo ay jirtay duruufo aad iyo aada u adag oo ah dhaqaale iyo amniga waa kaa sheegay waxaan ka dhaxalnay buu yidhi qori isu dhiibkan wax wanaagsan raggii ka horreeyay heerka ay soo gaarsiiyeen waqhtiyadii adkaa een maraynayna waa ka baxnay waqhtigiiaad dilaalka ka ahayd way ka baxeen ismaaciil caaq ismaaciil waqhtigii waqhtigaad odhanaysay haana gargaarka soomaaliya aniga halaygu shuba way ka baxeen waa kuwaa maanta tashaday dilaal ilaa sagaal iyo sagaashankiibaad dhex fadhidaa ood dhibaataynaysaa ood fidnad ku dhex ahayd saddex iyo labaatankaa sannadood qori dable unbaad la dhex joogtay laakiin maanta way kaa maarmeen way ku tuseen inaanay kuu baahnayn ku soco maxamed cabdullaahi farmaajo dhegihiis waxbama maqlaan dhowdhow buu noqday odayguya ku soco waa idinkaa maqlaya waa kuwa sidaa iskugu dhiibay gacanta waa kuwa sidaa isku salaamay waa kuwa saddexdoodiiba sidaa isku maaragtay iskugu
isku dhiibay waxay ku tusaysaa saddexdii madaxweyne u dambeeyay inay sidaa isku salaameen hambalyo isku raaceen maxaad odhan caloosha ku xanuunayso waan ogahay caloosha ku xanuunayso waan ogahay caaq ismaaciil iskaga bax dadka iskaga dhex bax fignada ummadda ilaahay ammaan sii khaatiyaan baa lagaa joogaa taadii baad qurmisay dadkaagii iyo dalkaagii baad gaajo iyo silic iyo saxariir iyo bacad wadhay iyaa dankaale iyaa ku raba cid allaaliya cid ku rabtaay ma jirto reer jabuutow tashada oo idinka arkaya dariskiiye reer jabuutow tashada oo ilaahay talada saarta innaguna sida aan iskugu dhiibno talado ha layskugu wareejiyo ha laysku hambalyeeyo iyadoo lays jecel yahay ha iyadoo lays jecel yaho walaal leeyahay sidaa dalkeennu ha u taabagalo ha loogu baaragtay tashado oon u tusmaysanno talada fiican aan ku tallaabsanno haddii ammaanada la hayo waxaan idinku ogahay mar walba guul iyo gobonimo walaalkaa waxa wanaagsan waa loo hambalyeeyaa walaalkaa waxa wanaagsan waa loo qiraa walaalkaa libinta uu gaadhayna waa lagu hambalyeeyaa hambalyaan leena ummadda soomaaliyeed sidaa quruxda badan lay u kala baxeen iyagoo isku caloolsanna u wada shaqaynayaan u wada shaqayn doonaanna ilaahay idankiisa annagana waxaan ilaahay ka baryaynaa sidaa iyo si ka fiican in ilaahayna gaadhsiiyo kani si dhib yar nagu dhaafiyo rag dalka u taliya oo aqoon leh oo maaragtay muxtarima oo maqaam sare ka soo jeeda jabuuti way leedahay laakiin cadaawahan baa dadkii dul fadhiya musiibadan baa dalkii dul fadhida harajaan ku ururtay ee qabiilka iyo qurunka u xaqlinaysa ee taa baralena too broglaameen xilkii duuduubatay ee maaragtay barkinta gashatay waa waxaasoo miidhan bal ceebtaada eeg raggaa maanta yaryar ee da-yarta ah miyaad arkaysaa dumarkoodii oo ag taagan miyaad arkaysa adigana maalinta caleemasaarkaaga kursigaaga agtiisaa kursi gooniya loo soo dhigaa sheeman iyo ismaaciil cumar sheeman yu giyom gelle sheeman yu caaqa iyo etaa baraleel miyaad arkaysaa dumaradoodiioo soo ag fadhiya ma dhaci karta dee xurmo iyo sharaf haween wuxuu xurmo iyo sharaf leeyahay markay ninkeeda shan talaabo ka dambayso maaha markay ninkeeda shan talaabo ka horeyso sitan qaawane xaydan ee ku hor horeysa xaynka haysata ee dalkiiyo dadkiiba cadowga ku ee ragaadisay marka waxaan salaamayaa ummadda reer jabuuti waqtigeennii baa yimiday aan tashanno tallaabada hore aan u qaadno kuwan aan isdhaafino kuwan aan isdhaafino sida u dhaqsaha badanna aan isku dhaafino. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.